roobkii. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadlay roobka dhul badan buu ka daayay, dhul badan oo kalena weli roob kama diin, laakiin waa la filaya insha Allah in roobab badan ay daan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Maanta ciiddii ciid alfitra oo aynu soo gebagabaynay rabadaantii, oo maanta aynu farxad iyo damaashaad iyo nabad iyo roob ku ciidnay. Ilaahay ay naga aqbalo soonkii. Ilaahay sanadka iyo sanado badan oo dambe haynagu gaadhsiiyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee dunyada farxadda ku ciiday maanta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dabad iyo gudaba joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal allahu minna wa minkum, iyo idinka qoladiinan miidiyahana ilaahay khayr iyo nimco iyo bashbash roobkii. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadlay roobka dhul badan buu ka daayay, dhul badan oo kalena weli roob kama diin, laakiin waa la filaya insha Allah in roobab badan ay daan. Marka waxaan u dirayaa inay Ilaahay ugu mahadnaqaan nimcada Ilaahay siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi, lain shakartum la aziidannakum, haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilaahay way nimcada way idin korinayaa. Marka nimcadaha lagu mahadnaqo Ilaahay ina siiyey, fariintaas umaan u dirayaa.